deegaanka madaxgal oo ka tirsan degmada boox ee gobolka doolo waxa ka dhacay alabari iyo shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta ismaaciil ciqaal oo ka mid ah beelaha degmada dowlad deegaanka soomaalida iyo gobolka cayn shirkaas oo in muddo ah socday ay isugu yimaadeen beesho meelo kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka iyo gobolada dalka soomaaliya ayaa si buuxda waxay caaqil ugu doorteen caaqil cabdi jaamac aadan caaqil timojilic oo horay u ahaa caaqil kumeel gaar isla markaana beesho haatan isla qaadatay wax culimo gaal oo uu ka dhacay alabari ay leeyihiin beesha ismaaciil ciqaal dhowr cashar socday maanta waa gebagabadii arrimo badan oo ku saabsan maxay ahaydey masiirka reerkana waa lagaga hadlayey awalan marka ugu horreysa horta nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiis intaa kabacdi xafladaas ayaynu joognaa allabarigaasuu si fiican buu u dhacay reerkuna masiirka reerka ayaa lagaga tashanayey waxaana ugu weynaa waxyaalaha lagaga tashanayey caaqil cabdi jaamac aadan oo caaqil hore oo soo jireen ahaa muddo 10 sanena meelaha shaqaynayey oo aan wax saxaafada hore looga jeedin laakiin caaqil miidiyaha galay oo maxaa ahday dadku ay aqoonsan yihiin soomaali weyn ay ogtahay buuhoodloo dhan uu ogyahay maxayday deegaanka oo dhan ka caana maadaama aan hore saxaafadda loo gelin ayaanu maanta saxaafadda u soo bandhigaynaa si dadka intii aan ogeyn ee kale ay u ogaato maxayday xafladdu arrintaa ayay ku saabsan tahay marka beeshuna way isla qaadatay maxay ahday waadna ogtihiinoo intaas sanood baa dowladdu waa kumeelgaar buu caaqil timojilic kumeelgaar buu muddo 10 sano ilaa 7 sano sidaa awgeed baa beeshu isla garatay wadatashi badan iyo gorfayn badan in caaqil la shaaciyo saasaan u shaacinaynaa waxaanu idiin sheegaynaa inaanu ahayn timojilic haddaan iyo rasuul taago caaqil wax tuurta iyo mid dadka meel ka tuura waa nin dadka u dhexeeya waa nin mutafaco aad garanaysaan raggii la shaqaynaya simada la shaqaynaya aad u yaqaaniin ayna caaqil timojilic ama cabdi jaamac aadan oo ahaa markii hore caaqil la hubo oo ku shaqaynaya waxaweeye kumeelgaad lagana daayay iminka kumeelgaadkii ee mid buuxa u noqday caaqilkaas waxaweeye waa caaqil buuxa oo mutafaca haddii ilaahay ku run yahay waxaan u sheegaynaa beelaha oo dhan guda iyo dibadba ninkaasi inuu caaqil dafan yahay oo ka baxay kumeelgaarkii uu caaqil buuraa yahay jaamac aadan oo ahaa caaqil kumeelgaara 7 sanadood in aanu kumeelgaarkii ka bedelay oo xafladan u qabannay oo caaqil buuraa aanu xafladda ugu dhignay aadan oo 10 sano muddo ku dhow ahaa caaqil shaqeeya oo ummadda reer buu hoodle iyo soomaaliya dhammaanteed taqaan og tahay abbaa allabarigiisu halkan ka dhacay oo lagu shaacinaya beesha ismaaciil ciqaal isku raacday inuu caaqil u yahay oo lagu shaaciyey baan ku soo dhoweynayaa maslaxa cuqaasha mar kale masya waan aqbalay waanan idiin shaqayn doonaa waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad waxaan ku shaqayn doonaa horumarka wixii ay gaadho gacantaydu horumar baan iyo horseed baan yaan idiin horseedi doonaa waxaan idinku shaqayn doonaa nabadgelyo waxaan idinku shaqayn doonaa waxaan ummadda soomaaliyeed ee saxa ah kuwa saxa ah inaan idinku dhoweeyo waxaan idinkula shaqayn doonaa diinta islaamka inaynu ku dhowaadno waxaan doonayaa inaan cadaalad ku shaqeeyo waxaan doonayaa wax la liqo waxa ugu qadhaar inaan idin lagsiiyo waa dacarta oo kale rakininka kanecad oo kale hadhowna malabka uu ka macaan yahay waxaa samirkaa la yidhaahdaa samirka allah idinku irsaaqo hadalkaygii idaa jaayoolkaaf baa lagu akhriyey oo arkiyo alam taraa od laga haga dhigaa boqol iyo tobanka baaba quraan ku yahay boqol iyo tobanka
yahay abdi yow talmoone weelkan dadka haw jeclaa boqol iyo tobanka bahaba uu qur-aanku yahay ayaa arowa muurtaada loo ballaqaa waa alex sano mascaro dhagjar wararka raadiyaha iyo telefishka s b c magaalada buu hoodle ee xarunta gobolka cayn